رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدني حسن علي قيرو بوغش الرسمي كوجوغا دلك السودان أي مانت بوغضي حرمها جامعة أفريقيا مجلة خرطوم تاسو أي دكتان كوني تضبقوا أرضي الصومالية أسلمر كان أي كسو بحين مسؤولين بدنو حلك لدوان كهي دولة الصومالية جامعة عالمية أفريقيا ما ملكي دا يا رئيس الوزراء حكومة الصومالية ويليان وزير الدولة وزارة الرمها الدبدة حلبان عبد القادر عرب وإبراهيم هي مسؤولين كلوكا ترسان سفارة الصومالية دلك السودان وحي وربحين كسيين هنانك وحبراشية جامعة ديغو حسي إن أرضي الصومالية يهين كوا فهم ونكسن ويكاقو أنت هرمارين توح براشية دودا رئيس الوزراء حكومة الجمهورية الفدرالية الصومالية مدني حسن على غيره وكوكو دجرا كورمير كيسا قيبها جامعة عالمية أفريقيا ayaa la kulmay arday Soomaaliyeed oo ka shaqeynaya warshad ay leedahay jaamacadda oo soo saarta cuntooyin kala duwan iyo cabitaano taasoo farxad gelisay ra'iisul wasaaraha iyo masuulinta la socday farsamada iyo cilmiga ee dalka kula soo noqonayaan ardayda kuna bogaadiyay inay si horumariyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda Afriiq la hadlay ayaa kula daadarmay inay noqdaan kuwo wanaag iyo qadarin ku matala qaranka Soomaaliyeed isagoo u mahadceliyay jaamacadda Afriiq iyo dawladda Suudaan oo waxbarasho siisay arday badan oo Soomaaliyeed marka ugu horeeya waxaan rabaa inaan iraado kamaal iyo jaamacaddan iyo shacabka Suudaan iyo madaxdooda waxaan ugu mahadcelinayaa in kumanaan arday ah oo Soomaaliyeed ay wax soo bareen markii adduunyada kala dhana ay aamintay Soomaaliya rajadeeda inay dhamaatay oo aanay xataa macna ku dhisnayn in wax la baro markii adduunyada ay aamintay in shahaadooyinkeena aan la aqoonsan in wadankeena aan wax lagu darsan in ardadeena aan fursad la siin dalka Suudaan iyo dad yar yar ayaa aqbalay in la isku dayo in fursad cusub la siiyo taas waxay keentay maanta 1700 oo arday ah inay dhigtaan jaamacadda ama jaamacadaha wadankan taas ayaa keentay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah inay ka shaqeeyaan arday Soomaaliyeed ee ka soo baxday jaamacadda ku yaalla wadanka ama ha ahaa tacfiiskeega ama kan madaxweynaha ama wasaaradaha ama bangiyada ama ganacsi hal ahaadaan Ra'iisul Wasaare Qayre oo dhalinyarada warbixin kooban ka siinaya xaaladda dalka ayaa tilmaamay in dhalinyarada waxbaratay yihiin mustaqbalka dalka isla markaana looga baahan yahay inay qaataan doorkooda. Waa inaad u dhaqantaan si ka duwan sidii hore. Waana iska dhaaftaan qabyaaladda. Waa inaadan aqbalinina inaad qof u shaqeeyaan. Haddii aad qabiil u shaqeeyaan waxaad bixiseen qayb qayb xurriyadiina kamida hadii aad urur gaar ah ku biirtaan oo aad ururkaas sida u dhaqmo in dhalaan aqbashaan waxaad bixiseen maskaxdiina qayb kamida oo xurriyadda Ilaahay idin siiyay iska qaateen hadii la idin ku shaqeysto waxaad ku noqoteen casri jahiliga Soomaaliya uma baahna wiil ama gabal dhalinyaro ah oo qarniga 20aad qabyaalad ku shaqeysata Soomaali uma baahna wiil ama gabar dhalinyaro ah qarniga 20aad aqbasha inay u saxbiso madax laaluushi qabyaalad ka shaqeyso Soomaaliya waxay u baahan tahay qarniga 20aad wiilal iyo gabdho aaminsan wadanka inay bedelaan diyaarna waa inay ku bedelaan dhiggooda iyo naftooda dhinaca ka ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa xarunta madaxtooyada qaranka Suudaan kula kulmay madaxweyne ku xigeenka koowaad ahna madaxa golaha wasiirada dalka Suudaan kulanka ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga walaaltinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlayay kulanka uu la qaatay madaxweyne ku xigeenka wadanka Suudaan ayaa sheegay ugana mahadceliyay dawladda Suudaan waxbarashada tayada leh ee ay siisay ardayda Soomaaliyeed waxa uu sheegay in dawladda Suudaan ay tahay dawladda ugu horeysay markii uu dhacay burburkii Soomaaliya siisay ardayda Soomaaliyeed waxbarasho wanaagsan madaxweyne ku xigeenka Suudaan ayaa dhinaciisa sheegay inay ka go'antahay dawladdiisa taageerida dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Khartoum wadanka Suudaan